maalintii shalay telefishinkan caalamiga Star TV baahiyay qoysas danyara oo ay waxyeelaysay abaarta baan ee ka jirta dalka, isla markaana ay dadkaasi danyarta ay kaamo waaweyn ka sameysteen deegaanka Buutaweyne ee gobolka Saraar. Ayaa waxaa maanta dadkaasi danyarta ay xoolahoodii ka dhameysay abaarta kuroya ka jirta dalka gaaray maayirka degmada Caynaba. Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf xubno ka tirsan guddida abaaraha heer qaran iyo weliba xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Saraar, waxaana mas-uuliyiintani markay halkaasi gaareen ay warbixinno ka dhageysteen. Qaar ka mid ah dadkan isugu soo ururay kaamamkani: beerka iyo boga lagu soo socda, bacaha tuurta lagu soo qaaday, qaar dabeera ilaahay uu barakeeyey oo halkan ku soo gaarsiiyeen waa kuwa wada baktiga ah ee koonayaasha wadayaal. Awrtii maxay ahayd ay waa wada fadhiisata, nin weli saan dee geedu jajabinaya waa jira. Soo innaga bakti iyo boosho wadana, habeenkiina degaya, maantiina afka dhulka la dhacaya. Waa inaa ummadda dee kala furo, ilaa walba maanaan ururi jirin, manaanaan qaylin jirin. Qof weyna waa ahayo dhowr gooro goobood oo la soo cayooday baan joogay. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf xubno ka tirsan guddida abaaraha ay ka mid ahaayeen Ilhaan Maxamed Jaamac Salabaan Warsame Guureed iyo weliba guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salabaan, waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in ay wixii karaankooda ay si degdeg ah u soo gaarsiin doonaan dadkan ay waxyeeleeyeen abaarta baan ee ka jirta gobolka Saraar. Maanta dee waxaan u nimi oo la soconay guddida abaaraha xubin ka mid ahna la socoto taa tirakoobka iyo qof walba in deegaankiisa iyo meeshuu ka yimiyo magaciisa iyo qoys weliba intuu yahay ayay idinka qoraysay. Waana laidinku ogyahay meeshan oo dee ilaahayna idinku ogyahay ummaddiisuna idinku ogta inaad warshaddii tihiin dee la ogyahay ay soo saari jirtay waxaad meedee cuntadaba cuntada warshad kale baa leedahay Soomaaliyana warshadda xoolaha lahayd. Warshaddiinayna xumaatay oo dee maanta garaabsatay waa la arkaa ay burburtay iyo abaari ku kacday. Marka ilaahay baa inoo soo farajada iyo iraadan ka barayna inoo soo farajada. Waxaa ahaydeen dadka warshadda ugu weyn ee Soomaaliyan ay wax soo saarka dadka gacanta ku haya ahaydeen oo ah xoolaha nool. Haddii dee xoolihii noola ay baxeen oo ay waddanka dee kasii dhammaanayaan ama ay dee kasii dabayar yihiin, dee dadku inuu naga raaco maahan. Markaa dowladdiinuna way idin ka war haysaa, dadka hantida haysteen inaga midiina way idin ka war hayaa. Dadka iyo dunida dadka ayaynu maanta la tacaalayna xoolo waarna xalku suya waa laydii soo gargaaraya. Warbixintaydii waa idiigu diray, annagu waxaan u soconaa inaan xogogaal baanu raadinaynaa, goboladoo dhanna waan ka wadnaa guddidii abaaraha wakiil kaga ahay inaan ogaano xaaladda dhabta ah dadkii sidayda abaarayna hesha oo la qax oo la guur oo la socoy. laakiin maxaa hadda lagu sugan yahay? Yaa xoolahaya, yaa xaroonaya? Waayo waa sax mabas shaqaynayso in qof aan xoolo haysani dee meel cidla iska joogo. Waynu magaaladii yimaadaa, gacal baa ilaahay siin doonaa, dowlad baa u gargaari, guddida abaarta ku ogaan cid buu helaya. Iyada iyo guddiga qarankana waxaan leenahay marinaynaa abaartu meelay ka bilaabatay, dalkana way ku fiday. meelahii ay ka bilaabatay si gaar ah loo ogaado meelaha abaartu way ka fiday, meelaha way ku fiday abaartu dhul gaar ah ay ka fiday. Kolleyba gobolka Saraag iyo Togdheer iyo Sool iyo Saraar oo xuduntiisi ah waa meelaha runta abaartu ay ka fiday. Guddiga qaranka waxaan ku codsanaynaa inay dhulkaasi waxa weeye sidii abaartu ay u kala qatarsanayd inay had iyo jeer qorshahooda ay ku saleeyaan. Dowlad arkaysaan oo wax ka dhisan ilaa iyo 100 iyo ilaa 200 oo guriba ka dhisan oo dadkii joogaan wax ku karsanayaan oo hurdaan. Waxaa ka mid a kanan hortaagan oo kale hadar qoys baa leh. Runtii qoyskeenu wuxuu ka kooban yahay 6 caruura iyo hooyaya aabe xooli baa ka soo dhammaaday. Waxaa lagu baaqaynaa muuminka islaamka, waxaa lagu baaqaynaa dadka muuminiinta ee wax haysta, waxaa lagu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland, waxaa lagu baaqaynaa wadamada islaamka, waxaa lagu baaqaynaa hay-adaha caalamiga islaamka inay ka soo qayb qaataan, inay soo taakuleeyaan dadkooda jilicsan. Salabaan Cilmi Sideed, wararka fogaan aragga xorta Star TV Caynaba.